sidoo kale degmooyinkii horay u galay oo qaarkood aysan kalfadhiyadoodi ay fariisan in dib loo qabtay muddadaas shaqadu socotay oo ay ku dhex socotay safarrada maadaama runtii ay ahayd doorashadii ugu horreysay oo golayaal degaan laga qabto Puntland oo 36 degmo ah waxaa ilaahay mahadiisa in maanta wax 30 ka badan golayaashoodii ay kalfadhiyadooda fariisteen inta dhimanna aan rajaynayno bishan soo socota dhexdeeda inay dhammaan doonto hadii la haydno waxaa sidoo kaleeto runtii mudan in la xuso shirarkii qardha ka dhacay iyo meelo kaleeto oo iyadana aada looga hadlayay waxyaabihii laga bartay doorashada iyo dib u eegidda caqabadihii jiray hadday ahaayeen mid sharci iyo hadday ahaayeen mid hanaanka shaqadu u socotayba si loo horumariyo hanaanka dimuqraadiyadda uu noqdo mid taabagala oo golayaasha dowladda oo dhan lagu soo doorto waxaan rajaynayaa fursad fiican inuu haysto guddiga doorashooyinka Puntland ay awood u heli doonaan haddii Ilaahay idan ka dhigo in waxyaabihii ay ka barteen marxaladii horeeto ay ka jawaabi doonaan oo ay ku dhammaan doonto doorashooyinka soo socda kuwo si hufan oo ka habboon sidii kuwa hore u dhaceen ku qabsoomo waxaan rabnaa halka inaan si cad ugu caddayno Puntland waxay leedahay guddiga doorashada oo u igman doorashooyinka state-ka sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee dalku leeyahay dastuurka ku meel gaarka ah ee federaalka ayaa si cad u qeexaya kada xadaynta awoodaha hay-adaha iyo guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ah qodobkiisa 111-aad ee ga farqada labaad xarafka e iyo ba mas-uuliyaddiisuna ay tahay in ay qabtaan doorashada hay-adaha federaalka ah qodobka 120-aad ee dastuurka ku meel gaarka wuxuu qeexayaa in dhismaha iyo fulinta laamaha sharciga ah dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu nidaaminayaa dastuurka dowladaha xubnaha ka ah waxaa si cad uu u qeexayaa dastuurku in uu xeer doorashooyinku ay laba heer yihiin dowladaha federaalkuna ay yihiin dowlad federaal ah dowladaha stateska ah iyo dowladaha hoose waxaa iska leh doorashooyinka dowladaha stateka iyo kuwa dowladaha hoose stateka guddigiisa doorashada waxaa runtii nasiib darro ah in maalmahan dadku aada u soo baraarugeen laakiin shirkii ugu dambeysay ee dowladda Puntland ay uga joogsatay golaha wadatashiga qaranka qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la baabi'iyo in state-ka Puntland iyo state-yada kaleetaba ay yeeshaan guddi doorasho oo doorashadooda qabsadaan waxaa runtii xoogana lagu saaray in la yiraahdo doorashadii qof iyo cobta ee degaanada ay qabsoomayaan la qaban guddi midaysan baa qaban doona waxaa runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo cod la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo cod Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin hal qof ku dhiman qof xaqtin ku gaarin maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay markaa 3 degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horreysay xilligeedii waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan anagu galno kadibna isteediyada kale la geeyo madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yiraahdo hal doorasho la qaban hal guddina wuu qaban dastuurka way ma waafaqsana runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo waxaan filayaa muddadii u dambeysay Puntland
inkastoo go'aanno ka qaadatay laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay oo qayb ka ahayd. Ilaahay mahadiis markii aan aqbalnay oo galnay, maanta waxaa taagan in isteediyadii kale la leeyahay, midii annagana lagu qasbay ha gelinina, tii noola diidana leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa leeyahay isteediyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, waqti baa lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay abni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegeyso, kamana tegi doonta hadii la helo. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wada tashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay, waxay Puntland mar walba garab istaagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheer siga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufihii aan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku ogolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi deegaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer la xawsanayo waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer la xawsadaan. Midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hor u wadaynaa iyagoo ajende gaar leh. Waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beer la xawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysa Ethiopia iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen. Shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaray. Waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye. Marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlayso inay ka fiirsato weeye, maxaa yeelay waa mas-uuliyiin, hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka ku jihaysa. Ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan moodo inuu halis u horseeday. Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saaridiisa runtii Puntland hormuud bay ka ahayd. Si aad ogtihiin, waxaa la isku dayay baaritaano gudaha beriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay beriga lagama fulin karo, amni xumo jirta, baddaa laga baaraya. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ka dhacay deegaanada Dharoor iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhaweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro. Laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamana waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil.
maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 54-aad, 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 54-aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53-aad wada xaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wada xaajoodka la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xiriira heshiisyada caalamiga. Sidoo kale sida ku cad qodobka 2-aad, isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiis ama wada xaajood ee saameynaya madaxda dowladda federaalka wixii heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyay nuxurka heshiiska iskaba daa dowlad goboleedyada. Qodobka 54-aad, madaxda dowladda federaalka waxay jebisay qodobka 54-aad ee dastuurka ku meelgaarka federaalka kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah. Soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54-aad, farqadiisa 1-aad, 2-aad, 3-aad, 4-aad iyo 5-aad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay waqti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habooneyn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan marka laga hadlayo masiirka khilaafaadkeena siyaasiga ah. Inta badan wuxuu ku saleysan yahay doorashooyin waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabo galay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300-400 oo sano. Waxaan u baahanahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu murasan yahay iyaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajicisa abuurtay in maabka qaybtiisa ee Soomaaliland lagu qoray dowlad si gaar ah madax salaf dhaqleer baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan si gaar ah iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxadooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxadeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajendayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga dastuurka inay waqti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan
sidii ugu maqnaan jireen ugu maqnaan maxay yeelay marxalad xasaasi ah lagu jira kala aragtida duwanaanta siyaasadeed waa waxa xildhibaanna loo yahay ama siyaasiin loo yahay mar walba aragtida kala duwanaanta iyadoo loo kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatar ku marayo waxaan aad ugu xumahay dadka magaalada muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo in dhammaan maqaamkii ay magaalada muqdisho lahayd la baabi'inayo dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo dadkii masaakiinta ahaa ee duruufaha adag 30 sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan in cagafyo la marinayo la burburinayo oo dan dowladeed aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadaayo qorshaan kuu haya ayaa haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdega ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.